qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Nugaal oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Garoowaaya waxay ugu baaqeen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu iscasilo kadib markii ay ku eedeeyeen inuusan gudan waajibaadkii loo doortay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir jiraayid oo muddo ku siman 2 toddobaad Garoowe uga socday waxay ka soo saareen baaq ay u direen shacabka iyo dowladda federaalka, waxayna hoggaanka Puntland ay hadda ku eedeeyeen waxqabad la'aan, lacago ay tilmaameen inay yihiin faaliso, jiriifka badda, iyo goono dhanka kale tilmaamay in go'aanka Puntland ay ka qaadatay khilaafka khaliijka ay ka soo horjeedaan. Waa kan Caaqil Abshir Cali Halow oo saxaafadda u akhriyay bayaanka ay odayaashu soo saareen. Cuqaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Abukar Ciise oo degan Puntland, shirkaas oo ku saabsanaa xaaladda murugsan ee ka taagan Puntland, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku guul daraystay dhammaan howlihii loo idmaday uu una dhaartay sida siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda, wuxuuna lumiyey awood qaybsigii Puntland lagu dhisay iyo kalsoonidii shacabka. Waxaa dhacay musuqmaasuqii ugu ballaarnaa oo aan horay u soo marin Puntland. Wuxuu sameeyey lacago been abuur ah oo jahwareeriyey dhammaan noloshii bulshada Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Gaas wuxuu hareer maray heshiiskii ay ku midoobeen dhammaan shacabweynaha reer Puntland xeerkii, wuxuuna si cad u hor istaagay dhismihii maxkamadda dastuuriga ahayd. Kow, wuxuu lumiyey xeerka caasimadda, wuxuuna diiday qoondadii ay ku lahayd miisaaniyadda dalka sida ku cad qodobka 10aad ee dastuurka Puntland. Labo, waxaa la waayey xuquuqdii ciidamada iyo shaqaalaha taasoo daba marsan qodobka 37aad ee dastuurka Puntland. Saddex, wuxuu jabiyey qodobka 54aad ee qeexaya kheyraadka Puntland sida loo kala leeyahay iyo habraaciisa sharci. Wuxuu jabiyey qodobka 7aad ee dastuurka kaasoo qeexaya suuxdimaha Puntland xuduudaha, iyada oo ay maqan yihiin gobolladii ugu muhiimsanaa Puntland, arrimaha kor ku xusan oo dhammaantood halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Puntland. Waxaanu ugu baaqaynaa isimada reer Puntland in ay wax ka qabtaan xaaladda cakiran ee Puntland ku sugan tahay hadda. Waxaanu taageeraynaa go'aamada ay gaarto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyada ay la gasho beesha caalamka. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee ay ka qaadatay dowladaha khaliijka carabta. Dhanka kale, qaar ka mid a nabadoonnada oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu iscasilo. Qof kasta oo reer Puntland xaq wuxuu u leeyahay. Marka hore mar hadday dowladdu cashuur qaaddo, nabadgelyadiisa waa inay sugto.